gudoomiyaha xisbiga wadani ee gobolka awdal maxamed aadan suldaan iyo sidoo kale taageerayaasha xisbiga wadani ee magaalada boorama ayaa iskugu yimiday barxadda hore xarunta xisbiga wadani uu ku leeyahay magaalada boorama qoyan waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha xisbiga wadani ee gobolka awdal maxamed aadan suldaan waxaana uu sheegay xogayaha guud ee la xidhay khadar iyo afhayeenka xisbiga barkhad batuun aad iyo aad iyo aad baan ugu cambaaraynaynaa haddii aanu nahay xisbiga wadani ee gobolka awdal. Waxay ahaayeen halbowlayaashii xisbiga. Lama arag Soomaaliland kama dhicin in xoghaye iyo afhayeen xisbi kaliya la xidhay dowladdaas aynu kuwa. Madaxweynaha maanta jooga kuwa. Lama wada xidhin xoghaye iyo afhayeen isku mid ah inaan Rayaale ma xidhin, inaan Cigaale muu xidhin, Axmed Siiraayina markali ma wada xidhin. Waa astaamaha aad u arkaysa madaxweynaha inuu xoog dalka ku qabsaday inuu u haystay isagu. Waxaan ugu baaqaynaa xurriyadooda in loo soo celiyo. Waxaa gobolka awdal ku xidhan saraakiil dhowra baa ku xidhan oo xalay toole la xidhay. Gudoomiyihii garabka haweenkaa ka mid ahaa, gudoomiyaha garabka dhallinyarada ka mid ahaa, dad kaloo lagu daba jiraa ka mid a. Waxaanu leenahay caaburinta iyo cagajuulaynta madaxweynow siyaad barraa ku joogaa kaariyar badnaa ku joogi maysid caaburin iyo cagajuglayn. Waxaad ku joogaysaa doorasho iyo ixtiraam shacabku ku ixtiraamayo. Haddii aad shacabka reer Soomaaliland ixtiraamka ay kuu hayaan adigu aad ixtiraami weydana shacabka Soomaaliland dulqaadkii uu ka dhammaaday khaasatan xisbiga wadani. Madaxweynuhu wuxuu leeyahay uu khudbadeeyey ninka uu ku doodayo ee xubinta komishanka ee xisbigiisa muu odhanin anuu ku ogay kuma fargelin buu yidhi. Laakiinse madaxweynuhu muu odhanin ninkaasi xisbiga kulmiya maaha, isagaa ka markhaati inuu kulmiya yahay. Taasi waa maragmadoon. Gobolka awdal nabadgelyadiisu waa ay fiican tahay. Waxaa se jira jabhad dowladdii halkanay joogtaa, xildhibaanadii Hargeysa laga soo diray, madaxweyne ku-xigeenkii Hargeysa laga soo diray, wasiirra wixii reer awdal kaga jiray halkan laga soo diray, salaadiintiibaa jooga ilaa maanta. Shirar baa socda oo ilaa maanta u socda. Annagu waxaanu leenahay xisbiga wadani haddii aanu nahay suldaankaa baxay ee suldaan wabar, halkan waxaa la keenay ciidankii ugu badnaa ciidanka Soomaaliland afar meelood marka loo qaybiyo laba meelood maanta awdal bay la keenay. Waa taa xuduudda lagu teediyay darkaysaan, waa taa guutooyinka iyo qabaalada la keenay. Waxaanu leenahay war ciidamada naga dulqaada. Waxaanu leenahay uma qalana ciidanada. Xisbiga wadani wuxuu aaminsan yahay suldaan wabar madaxweynena wadahadal la furto oo aada wadahadal loo furto sidii aad uusi Axmed Siiraaye iyo Cigaal ay ula furayeen cid kasta oo qarankan maanta wax ka tabata wadahadal iyo baryaa lagu wadayay. Haddii ay noqoto looma joojinayo iyo aniga igu gudhaa waxba socon maayaan. Annagu waxaanu aaminsan nahay haddaan nahay xisbi weynaha wadani in Suldaan Abibakar Cilmi Weyr dowladdu wadahadal gogol nabadeed ay fidiso oo iyadu ay gogosha nabadda ku horeyso oo waxa la tabanaya iyadu ay dhulka badka soo dhigto oo halkaa dadka ay ka matajiso. Annagu haddii aanu nahay xisbiga wadani waxaanu mar walba aayadsanahay nabadda. Taageerayaasha xisbiga wadani ee maanta halkan isugu yimiday, qaarkoodna dibadda joogaan, qaarkoodna xafiisyada ku jiraan, qaarkoodna bannaankaasi joogaan, aad iyo aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waxaan taageerayaasha ugu baaqaynaa aanu leenahay si nabadgelyaha guryihiinna ugu noqda, iska fadhiya, warbaahinta la socda, annagaa idinla hadlayna, wixii siyaasad dalka jira annagaa idiin soo sheegayna, waxa kaloon idiin sheegaynaa annagaa goortaanii baahanaa amar dambayni soo siinayna. Aad iyo aad iyo aad baad u mahadsan tihiin dhammaantiinbaad. Ururkii haweenka gobolka awdal annagoo ah waxaan taageero u muujinaynaa maanta mid iyo miisaan leh gudoomiyaha iyaga iyo gudoomiye ku-xigeenka iyaga. Waa Diftaax Maxamed Barkhad Baxbarakaale, Somali News TV, magaalada Boorama ee xarunta gobolka awdal.